وجاءنا رمضان باليمن والإيمان تسمو بنفحته ملائك الرحمن تسمو بنفحته ملائك الرحمن. waxaan waa wasiir ka mid ah wasiiradii nebiga waxaaba caan ku ahaa ugaarsigii libaaxda uu ka dhex ugaarsan jiray jasiiradda carabta markii uu muslimay waxaa lagu naanaysay libaax ilaahay iyo rasuulkiisa nebiga adeerkii sidoo kale walaalka ay naaskooda nuugeen sababtoo ah waxaa nebiga naaska nuujisay horaantii suubiya sacdiya sidoo kalena suubiya waxay naaska nuujisay xamse bin cabdimudalib sidaan waxaaba xamse ku noqday nebiga adeerkii haddana walaalka xagga naas nuujinta waxa uu u horay diinta naftiisa ilaah uu dhintay isaga oo dagaalamaya waxaynu muuqaalkan kaga hadli doonaa أسد الله حمس بن عبد المطلب هل كان وهل كان ميديا مقاعد يقول أحمد محمد كسر دبادة دابة ديال مقال كان أمانت. السلام عليكم كارد غرش وحي عاين كورد مسلمين في رسولك وحي يوكي سنتي لنا في لغاته دل كارد عالك وقتاء وحي سحب لجي رسول سوامرين هل أي غرسان يمدين تودي لكن لبسنا كدب وحد عضي إنو كي يراد إبكا يقرش وقي سنتي إسلام في مسلمين أين موجدان دين تودي ما أهن inay muslimiinta cadowjeedi korodhay ama ay cudud iyo cudama yeesheen wuxuu ku soo biiray islaamka shakhsiyad weyn oo awood leh waxaa islaamay libaaxdii xamse bin cabdimudalib allah ka raali noqdee waxaa qaatay naxariista iyo dareenka tolnimo sida darteed ayuu islaamay maalin maalmaha ka mid ah abu jahal ayaa caayay oo aflagaadeeyey dhaleecii nebiga diintiisa iyo shakhsiyadiisaba laakiin nebigu dhanka muu gelin dhegna jira umuu siimi waqtiga uu abu jahal caayay nebiga waxaa jirtay gabadh jaariyad ah oo taagan meesha oo maqlaysay wax walba abu jahal ku caayayay nebiga markuu nebi abu jahal u jawaabi waayey ay ka tegay wuxuu u jahaysay inuu aado daarta qureysheed ee dhalan jiray daarunadba abaar kadib waxaa soo galay magaalada nebiga adeerkii xamse oo ku maqnaa ugaarsiga uu caanka ku ahaa xilliga xamse wuxuu ka tirsan mushrikiinta wuxuu quraysh dhexdeeda ku lahaa sharaf awood iyo karaamo xamse waxaa caadeeb ahayd markuu soo galay magaalada inuu soo maro kacbada una soo tukado ilaahyadii caabudi jireen isagoo ku sii wajahan kacbada waxaa meel dheer uga qaylisay jaariyaddii waxayna tidhi haddaad abu cumaar ogaan lahayd waxa uu ku sameeyey abu xakam yacni abu jahal inaan kala adeerka u ahayd cayi aflagaado dib umuusan yaraysan iyo awdiri gaadhay waxa uu xamse yidhi wuxuu sameeyey maxamed waxa ay tidhi waxa uu iska watay cibaadadiisii xamse waxa uu raadiyay abu jahal isagoo caraysan waxa uu u galay mujliskoodii iyo fadhigoodii isagoo codkiisa laga dareemaya carada kuna qaylinaya mee abulxakam waxaa soo baxay abujahal hay-intaan odhan waxa uu kaga dhuftay leebkii qaansadii uu watay wejiga wuxuuna yidhi waxaad caayisa maxamed inoo rumeeyey oo qaatay diintiisa waxaa naxdihii filma ku noqotay abujahal iyo mushrikiintii kale ee joogay majliskaas hadalka uu yidhi xamse muusan islaamin laakiin waxaa qaaday naxariista iyo qaraabanimada waxaa isku dayeen gaaladii qureysheed inay xamse yidhaahdaan kilaaba hadalkaas iyagoo leh xamse waxaad ku gaaloobaysaa diintii aabayaasha iyo awowayaasha wuxuu ugu jawaabay xamse maxaa ii diiday waxaan qirayaa inuu yahay rasuulka alle wuxuu sheegayaana ay xaq yihiin ilaahay baan ku dhaartay in aanan ka noqonayn haddaad iskulligii iskay tagtaan abjahal intii hore wuu aamusnaa laakiin markuu xamse yidhi kaalay iga celiya inaan islaamo waxuu yidhi isaga oo sabaya doonayana inuu ka leexay hadalka uu yidhi anaan ka khaldanaa oo caayay wiilka adeerka u ahaa xamse waxaa qaaday adeernimada markay caradu ka degto ayuu ku soo laabanayaa majaalisteenni xamse waxa uu tagay gurigiisii shaydaanka ayaa bilaabay inuu waswaasiyo oo uu ku qanciyo inuu ka laabto hadalkii uu yidhi xamse waxa uu yidhi ilaahayow diintan aan galay hadday xaq tahay igu sug habeenkaa isla sheekaynta ayuu ku seexday markii uu waagi baryey ayuu u tegay nebiga isaga oo uga warramaya wixii shalay dhex maray isaga iyo abujahal wuxuuna yidhi waxaa iga dhacay hadalkaas oo aanay laabteeduna ku qancun ee waxaad ii sheegtaa hadal ay naftiga ku degto nebigu u waayey xamse wuuna u duceeyey sida ayuu xamse ku islaamay xamse waxuu nebiga kala qayb qaatay dagaaladii iyo dulimaatyadii u galay nebigu dagaaladaas uu ka mid ahaa dagaalkii bader intaan dagaalka la bilaabin waxaa la samayn jiray bandhig awoodeed iyadoo labada kooxoodba ay iska soo saarayaan ninka ugu xooga badan waxaa saxaabada ka soo baxay xamse gaaladana asad bin cabdilasad elbirofse kadib waxa uu yaaray dhulka waayeb waxa uu la dagaalamay libaax ilaahay waxaa bilaabay dagaalkii waxaa la ystiray fuudihii xamse wuxuu ka dhigay dagaalka wacdaro
isagoo la yimid xubintii quraysheed gumaadayna dagaal yahanadoodii waxa uu ku dagaalamay laba seefood waxa ay muslimiintu ka guuleysteen gaaladii dagaal raas badar gaaladiina waxa uu kala qaybsantay kuwa carar ah oo ku laabta maka kuwa la qabto oo kala gacanta muslimiinta iyo kuwa meydkoodii lagu jiro saaxadii badar intaa kadib dagaalkii uxud sidoo kale wuxuu ahaa xamse mid kaga dagaalamaya nebiga dagaalka wuxuu ka dilay gaalada keligii dhowr iyo soddon wuxuuna ahaa mid sii wada laynta la dagaalankii gaalada laakiin waxaa dhacday qiso gebi ahaanba bedeshay socodkii guusha muslimiinta una rogtay jab ay muslimiinta la eedeen haddaba maxay noqon doontaa qisadaasi inta aynu ku kulmayno muuqaalka muuqaalka ku xiga oo aynu wax hadli doono qaybta labaad iyo qisadii beddeshay.